halkana waa xarunta guud ee xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxay isugu yimid mas'uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale kuwa degmada aan mas'uuliyiintani wala hadlay saxaafadda ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga wadani in ay u diyaar garoobaan soo dhaweynta maalinta Britola loo sameyn doono gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya oo maalinta Britola ku soo beegan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer mas'uuliyiintani ayaa sidoo kale bulshada magaalada Burco u sheegay in dadku ay isugu yimaanayaan xarunta guud ee xisbiga kan warbaahinta waxaan soo kiyeernay inaan idii sheegno iclaanka aan ugu soo jeedinayno dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer berrito 17-ka May waxaa soo gaari doonaa gobolka Togdheer degmada Burco mas-uuliyiinta xisbiga wadani oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ugu baaqaynaa waxaanu kaga wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani inay u soo diyaar garoobaan soo dhaweynta gudoomiyaha iyo wafdiga hoggaaminayo. Saacaddu 7:00 subaxnimo insha Allahu inay soo geli doonaan haddii Alla idan ka dhigo magaalada haddii Alla idan ka dhigo markaa inta ka horeysan inaan soo toobashayno oo aan la kala habsaamin waxaa laga dhaqaaqi doonaa oo ay dadku ka dhaqaaqi doonaan xarunta xisbiga ayay ka tegi doonaan dadka soo dhaweynta ka qayb gelaya insha Allahu nabadgelyada iyo amniga magaalada waynu ilaalinaynaa si fiican oo qurux badan oo aan dhibaato ku jirin ayaynu mas-uuliyiinta u soo dhaweynaynaa. Waxaa inaga mamnuuca in cid inagu soo dhex dhuumato maxay haytoy hagardaamo geysanaysa inagu soo dhaweynta mas-uuliyiinteena oo keliya baynu ku koobanahay haddii Alla idan ka dhigo. Goobta la tegayaa ee loo bixi doona waxa weeye waa halkii laga soo dhaweyn jiray ee ahayd wadada kontroolka berbera haddii Alla idan ka dhigo. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA Burco.